halkan waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux qodobada caawa aan idin kugu yeeran hadii uu Rabbi qadaro waxaa qayb ka ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya oo xubno guddi ah u xilsaaray hubinta qoondada habeenka 130 amarro laga soo saaray gaadiidka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug kulan ka dhacay magaalada Kismaayo oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan qoondada habeenka gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magacaabay gudiga qabanqaabada aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedkaasi maamulka Jubbaland oo warka soo saaray xoolo la sheegay in la siiyo daroogo iyo sidoo kale dawladda Uganda oo lacago kor u dhaafay 30 milyan u qaybisay xildhibaanada baarlamaanka ee waddankaasi Uganda qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan ee ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaan ku bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo magacaabay gudi ka kooban ilaa iyo 13 xubnood kuwaasi oo la sheegay inay markaas iyagu hubinayaan qoondada habeenka 130 iyadoona dhinaca kale ra'iisul wasaaraha gudigan uu magacaabay ay u badan yihiin habeen hal qof oo kaliya oo rag ahna uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa magacaabay gudiga xaqiijinta qoondada habeenka 130 gudigan ayaa ka kooban 13 xubnood waxaana gudoomiye u ah Batuulo Sheekh Axmed Gaballe sidoo kale waxaa xubin ka ah ilaa iyo dhowr xubnood oo ah habeen iyo sidoo kale rag 1 Batuulo Sheekh Axmed Gaballe gudoomiye 2 Marwo Caayisho Geele Diiriye xubin 3 Marwo Muraayo Ibraahim xubin 4 Marwo Sahro Maxamed Axmed xubin 5 Marwo Caayisho Caashuur xubin 6 Marwo Shukriye Diini xubin 7 Marwo Hinda Axmed Faarax xubin 8 Marwo Caayisho Cabdulle Siyaad xubin 9 Marwo Suhuur Yuusuf xubin 10 Marwo Nasra Sheekh Mahdi xubin 11 Marwo Shariifo Cadow Axmed xubin 12 Marwo Hoodo Nuur Xaashi xubin 13 Mudane Axmed Xasan Sadiiq xubin gudiyadan ka kooban 13 xubnood ee isugu jira rag iyo dumar ayuu ra'iisul wasaare Roble u magacaabay inay ka shaqeeyaan hubinta qoondada habeenka 130 magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug markan hadii aynu eegnana waxaa taliska ilaalada wadooyinka ee maamulkaasi gaar ahaan magaalada Galkacyo uu warka soo saaray gaadiidka aanan wadanin taariikada iyo sidoo kale aqoonsiga gaadiidleyda ee ka howlgalasho waa ka howlgasho deegaanada dowlad goboleedkaasi taliyaha ilaalada wadooyinka gobolka Mudug ayaa sheegay in aanan laga yeeli doonin in cid walba ee lagu arko inaysan taariik waa taargo wadan isla markaana ay soo qabtaan ilaalada wadooyinka ee la xiro isla markaana sharciga la horgeynayo aanan loo fiirin doonin qabiil cid ka soo hadli kartana aysan jirin ciddii ka soo hadashay ama lagu qabto gaadiidkeeda waa aan wadan ama aan lahayn wax taarga ah loo aqoonsan doono inay ka shaqeynayso falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug gaar ahaan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug qabiilna lagu cafimaayo musuqmaasuq lagu cafimaayo taliye hebel baa dabintay lagu cafimaayo qof walba wuxuu sharciga ka mutaysto helayaa saddexda bari ka bacda qofkii lagu qabto sharci la'aan gaadiid ah gobolka Mudug salaamu calaykum waxtar barakaato waxa kamida buuga lahaashaha waxa kamida isteegarka waxa kamida taariikada waxa kamida laysinka darawalka gaadiidku sharcigu iska leeyahay marka qofkii laga waayo maanta maalinta ka saddexa ilaahay hadduu idmo qofka sharcigu u gafay waa suuq madow waa shabaab waa dusdus waa argagixiso mana cafin doono waa taliyaha ilaalada wadooyinka ee gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa waa markaas duldhigayay dhammaanba gaadiidleyda ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug gaar ahaan magaalada Galkacyo oo xarun u ah gobolkaasi Mudug dhinaca kale Kismaayo hadii aynu eegnana waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay hubinta qoondada 130 ee habeenka deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ka soo jeeda ee doonaya
inay iyagu markaasi ka mid noqdaan labada golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ku xigeenka gudiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedkaasi Jubaland wasiirka wasaaradda haweenka dowlad goboleedkaasi Jubaland iyo haweenka ku jira labada golaha ee baarlamaanka ama labada golaha ee dowlad goboleedkaasi Jubaland marka uu kulanka soo gabagabeeyay kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka gudiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedkaasi Jubaland waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin fulinta heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen golaha wadatashiga qaranka isla markaana qoondada haweenka ee 130 looga hadlay anagu hadaanahay gudigii doorashada ama gudigii hirgelinta doorashada heshiisyadii ay ku heshiiyeen madaxda ayaan fulinaynaa waxaan anagu ku daraynana male waxaan ka dhimaynana male 17 September ilaa iyo 29 Juunkii ugu dambeeyay oo ah dumarka in laga dhimo xildhibaanada ah ee tartamaya in laga dhimo lacagta la bixinahayo 150 in laga dhimaa wixii oo dhan heshiisyada la galay sidoodii baan anaga u fulinaynaa insha Allahu tabaaraka wa ta'ala dowlad goboleedka Jubaland iyo madaxda ugu sareysaba waxay siiyeen dumarka ku dhaqan dowladda Jubaland maqam fiican oo dhanka siyaasadeed ah waa gudoomiyaha ku xigeenka gudiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedkaasi Jubaland ayuu kaasi ahaa dhinaca kalena koonfur galbeed Soomaaliya hadii aynu eegno gudoomiyaha dowlad goboleedka ama gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Dr. Fiqi ayaa isaguna dhankiisa waxa uu magacaabay gudi ka kooban 11 xubnood oo markaasi uu u xilsaaray qabanqaabada doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matalaya kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya Fiqi ayaa warqadan ka soo baxday waxa warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya gudiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare marka sidaan ayaan warqadan u akhrinaa ujeedo magacaabid xubnaha xildhibaanada gudiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo gudiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare markuu arkay gudoomiye ku xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu qiimeeyay aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay gudiga qabashada doorashada aqalka sare lambar 1 xildhibaan Usmaan Buule Macalin lambar 2 xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed lambar 3 xildhibaan Ibraahin Macalin Cali lambar 4 xildhibaan Ibraahin Xaaji Xasan lambar 5 xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar lambar 6 xildhibaan Xareedo Ibraahin Xuseen lambar 7 xildhibaan Maxamuud Sheekh Maahi Yuusuf lambar 8 xildhibaan Abshir Diiriye Nuur lambar 9 xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan lambar 10 xildhibaan Usmaan Nuur Aadan Fiile 11 xildhibaan Cabdi Fataah Maxamed Ali Abrone waxaa ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Ambassador Dr. Ali Said Fiqi wabillahi tawfiq waa gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kaasi ahaa oo akhrinay warqadaasi ka soo baxday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Fiqi markana Jubaland hadii aan dib ugu laabanana wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedkaasi ayaa amar ka soo saartay gaadiid waa gaadiidleyda dadka ku shaqeeya gaar ahaan kuwa iyagu garab raratada ah ee dameerka ku shaqeeya iyo kuwa kale ee markaas iyadana la rarto waxaana sheegtay inay ka war heleen in gaadiidka ama xoolaha la siiyo daroogo ama mandooriye sida uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo shir jireed ku qabtay magaalada Kismaayo waxaana arintaas uu ku tilmaamay inay tahay mid xadguduba waxaana uu sheegay in gudi ay u xilsaareen oo dabagal ku sameeyay arrintaasi haddii ay xaqiiqa noqotona ay iyagu markaasi qof alaala qofkii lagu soo qabto ay sharciga la tiigsan doonaan dhinaca kalena waxa uu tilmaamay inaanan la yeeli doonin xayawaanada amaba xoolaha tankooda waxaanan ahayn la saaro islamarkaana haddana biraha afka laga geliyo sida dameerada oo inta badan iyagu loo caadaystay in birahaasi loo adeegsado in afka laga geliyo oo weliba looga dhigo hoggaan ama balijaan sida ay cid walba u taqaano waxa uu wasiirku sheegay in arrintaasi aan marnaba laga yeeli doonin ciddii lagu arkana ay sharciga horgeyn doonaan xayawaanka keliya ma ahan in la siiyo maanduuriye waxaa jiri kara
حيواناتك إن أفكلو جليو بير أو بيرتي أفكلو جليو أو لقصبو إن جركيس الله دعو عقية بكم ده أو لدم قياسي وأصعد أم الله وش غيره إن ما ندوري للسيو أو سي إنتي لغط على جلي كبدن وش غيره أرنتاس وادنبي وأنا ممنوع عدي لو أركا أرنتاس وقول غا غيسان وزارة ده هيك قاعد دونا تلابو شرعي وكهبون لو بقول ما دام وياهي بقول يعني اللي تركب بدن لما ساري كرة أما لو بقول اللي ترفوستا عن رهنو هل فوستا كبدن لما ساري كرة دبي دي سدوا كله سده بقول لا يروح أقول حيان لو بقول كنتم أي جنا فوستا يبر أوكله إن لا ساره أما سده بقول اللي تر عد على لا عدي أرنتاس كوحد جدبته وزارة حنانة حولها درت داقة وحي قاضي دون تطلاب موغطة ووزيرك وزارة حنانة حولها دولد قبلات الجبل أنا يوكاسيها دين عاكالة ورك عالم كها وقدم بيها هديا ينو إغنانا دولد دا ودن كا أوغاندا يا بارلمان كا وحي أوغي بسمح لبانا دا بارلمان كا اي ودن كاسي لعقو غاري يا إلا إيو صدن مليان و اي دولد وقود تلقشين حلبانا دا يكوي بسيان و يكوي بسداني baabuurta casriga ah ee markaasii dunida markaasii soo saartay isla markaana sida weyn loo xiiseenayo waxa arintaasii ka dhashay muran weyn iyo caro taasi oo markaasii iyagu dadka qaarkiis ay ku sababeeyeen inay tahay xad gudub dadka qaarkiis ay ku sugan gudaha wadanka Uganda ay iyagu u dhimanayaan gaajo hadana xilibanadii loo qaybiyo lacag intaasii gaareysa laguna soo iibiyo ama loogu amro in ay ku soo iibsadaan gawaarida casriga ah ee markaasii soo baxday ودان انتا سيجا على نكوها كي وركا دوني دانيكو كوها صوصا رالكا نديكالا سوتسيني كاميرا دا مهد اركي يا كاغابيني انتا ينكو كل مدونه وركا كي سيجا على نديكالا تيجي ناس ملافنو